caasimadda Muqdisho waxaa ku soo badanayay dhismooyinka daaraha dhaadheerta oo saameyn ku yeelatay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho isla markaana bilicdeeda dib u soo celisay. Muuqaaladan aad arkaysaan waa dhismaha haatan ka soconaya qaybo ka tirsan magaalada caasimadda Muqdisho oo suuqa Bakaaraha uu yahay xuduudda koowaad. markaa dhaxmarayso wadooyinka koowaad iyo labaad suuqa weyn ee Bakaaraha waxay indhahagu qabanayaan daara aad u dhaadheer kuwa bilicdooda ee ku mashquulsan yihiin shaqaale aad u fara badan. qeybaha kala duwan ee suuqa Bakaaraha oo maanta socdaal kala duwan warbaahinta dhacdooyinka ku batay ayaa waxay indhahagu ay qabanayeen dad aad u fara badan kuwa oo ku mashquulsan ganacsiyada kala duwan ee suuqa ka furan. balse qaybta kale waxaa barbar socda dhismooyin khaas ah oo dadka ganacsiga suuqa ay samaysanayaan. waxaana wadooyinka suuqa Bakaaraha soo dhexgala haatan hareerahooda aad ku arkaysaa dhismaha daaraha dhaadheer kuwa oo dadka ay ku kala hormarayaan ganacsigooda. ganacsi hore u koobnaa ama goobo ganacsi hore u koobnaa ayaa haatan dadka qaar waxay sare u qaadayaan ganacsigooda iyadoona taas ay keentay suuqa weyn ee Bakaaraha xilligan ganacsiga wanaagsan ee ka muuqanaya. waxaana wadooyinka dhanka kala dhex soconaya gaadiid aad u fara badan kuwa oo qayb ka ah dadka ganacsiga suuqa soo gala iyo ganacsatada iskale hoteelo gaar ah oo muddooyinkii dambe dayactirkooda uu ka soconaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. sidoo kale wadooyinka suuqa Bakaaraha gaar ahaan isgoysyada suuqa uu leeyahay hareerihiisa sida isgoyska Looda ayaa ku arkaysaa gaadiid aad u fara badan kuwa dadweynaha isla markaana dad fara badan ay raacayaan taas keentay suuqa ganacsigiisa uu furan yahay uguna yimaado gobollada dalka iyo Muqdisho degmooyinka ka kooban tahay. dhanka kale waxaa jira ganacsiga suuqa uu leeyahay daaraha dhaadheer yihiin suuqyada dhaxmarayso goob caasimadda Muqdisho ugu weyn ee Bakaaraha iyo ganacsiga inta uu shaqeynayo waa nageenta waa farsamayntii duubistii hagaagsaneed ee Amoore iyo daadiintii Sharmaan.